بل هول قال ما المي جدا بيئات سميسين أو حاجة يقول يستي أو يقول لي خواريت أدو تربلا مركب بل هول قال كاسي بلشيد الصوماليات وناقي جعل أدن أنا عب خواريت أدا يغفرحين مركب سيئذن كوسور تقشي هول قال كاس صدوك لقرشياشين هذا كأدن ديغان دي بولي كما كان كعانت دولة قبرات كجبلا وأنه هول قال كنغوة جوكت hawlgalka marka wuxuu ku yimaadaa laba system mid waa mid anagu aan raadsano oo meelaha ayagu ay joogan aan soo burburino midna waa wax ay ayagu gobolada iyo ka soo ururiyaan oo muxuu ahaay xagga ka keen xoqolo kala xagga ka keen kuwa kala xagga ka keen kuwa xagga ka keen ilaa iyo laga yaabo gobolka ugu dambeeyo oo mudug oo meelaha hadda ay joogaan ilaa iyo raaskambooni iyo xuduudaha wax inay dadka inta ka soo ururiyaan ay isu keenaan ilaa dad 500 iyo meelahaas gaarayo oo marka meel marka ay isleeyihiin bal sumcadiinu ku soo celiya ay markaas ku wajahaan hawlgalka marka hadda lagu laayay wuxuu ahaa hawlgal ay rabeen markii buul xaaji la qabtay ciidanka qabtay dhowr bilood bay wax isku ururinayeen oo ayaga wax ururinayay ururiskaasay marka waxay ku talagaleen baabuur qaraxyo ay waxbay sameeyeen inay meesha ku burburiyaan annaguna ilaahay falligiis waa ka gaashaamanay system iyo nidaam iyo taqdiid ciidan oo aan hadda kuu sheegay nin baan u sameynay sidaasaa markayuu jabkoodii ku yimid waxaa kaloo jabka keenahayo waxay wadaan dad ama caruur yaryar ah oo aan khibrad u lahayn dagaalka waxay wadaan oo kale dad ay leeyihiin jihaadkiyaa galaayo oo baqdin ahaan meesha ay ku keenayaan ayaa galaayo oo wax badan aan jirin oo waxay leeyihiin jihaadka islaamka ka qayb gal waxa oo meelaha ay joogaan ay dad ka soo ururinayaan waxyaalahaas marka ayay dadka muxuu ahaayey bay dagaalka ku soo geliyaan qaabkaasay marka ku soo jabaan saddex qaybood bay marka u qaybsan yihiin qayb waa qaybta NGO-ga ah oo dhaqaalaha iyo wixii muxuu ahaayey system ah oo soo galo maamulo waaye qaybna waa qayb dhaqaale xumo ula joogto oo jabhad ahaan ay ku tilmaamaan oo $20 iyo $50 iyo wax saas ay bisha siiyaan qaybta saddexaadna waa qayb cabsi kula joogto oo haddaad ka tagtaan amay kaa daba yimaadaan oo ku dilaan hadday ka tagto kuwan kale amay ku xiraan qaybtaasna waa qayb cabsi kula joogto haddii isku daraan ummadda soomaaliyeed fariin bay ku haystaan marka barnaamijka oo markii laisku wada daro oo dhan dadku laba shay bay u gudbiyaan waxbarasho uma gudbiyaan caafimaad uma gudbiyaan ganacsi uma gudbiyaan maxaan ku idhaahdaa amni uma gudbiyaan adeeg ay hayaan iyo wax kale ma jiraan hal laba shay kaliya u gudbiyaan waa inay qofka dilaan iyo inay qofka tahdiid ku sameeyaan labadaa shayna waa iska dulqaadaynaa ma sii soconayaan qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa kuyo qodobkii ugu dambeeya waxa weeye wax walba waqti bay dhammaadaan wax walba waqti bay bilowdaan way dhammaadaan adduunka wax daa'iman ama jiraan nabad daa'iman ama jirto gaajo daa'iman ama jirto dhereg daa'iman ama jirto aqoon darro daa'iman ama jirto adduunka wax daa'iman ama jiraan adduunka marka wax daa'iman asaysan u jirin yaysan ayagana daa'iman u noqonaynin marka way baaba'ayaan laakiin waxaa laga yaabaa intay jiraan inay dad badan oo qiimo leh ay naga salfadaan way dhici kartaa laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka soomaaliyeed in laiska celiyo oo loo midoobo wax dan ah iyo wax maslaxad ah oo ummadda soomaaliyeed ay qawaaniis u hayso ma jirto qodobkaas waxaan rabaa isna inaan intaa ku daayo ciidamada soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa qaranka ama ha noqdeen kuwa dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqayaa dadka soomaaliyeed oy soo qafaalayaan oo dagaalka soo gelinayaan
قف دعوة لوقفته أما أسوأ فيو لقفته إن أنا للدلين إن أنا للدلين ويدت كاس معها دت حرة دت كدقالك إيشو قلين يان دت حرة معها مركا قفك أما أسوأ دعوة عروت مادان أما أسوأ فيو القبطان يان للدلين محايا لي وقف سوماليا دوت دلنيرا إنه أول مرة هابي إنه وحترى لغاية عبادتك الصومالية إن نجا بهاد الكهر كوي عن حمر كوكا قبن جرني واجي هول قال عن كجرني كو أوفي عن هاد الدولة كجر قاركوت ويو مركا دت كان مركا ودت كان ويو وفق مركا أسوق دعوة حداد وتمادو إن أنا دعوة حترين أسوق فيو هداد قبتنا إن أنا للدلين برنامج كاسنا وحان إذا ماذا محو هاي الصوماليات أما هن قدرن قوة قرن كحوق ذلك الصوماليات أما هن قدرن قوة دولة قبل ديدا قفكو وقف صوماليا قفك الصوماليا مسكح ديسي يعقل ديسي يجريش ديسي يا وحلا جي يابا إن قاب كله لوجا لوجا لو لو ديل كري مركا إن شاء الله وحنسلي هاي قوة بدن أو كسر تري أو وحتر هذا مواجهان، مركا يان الغفظ دانين أم دت كاس يان للدلين وما هتنسى.